Gudiga Farsamada, Maamul Usamaynta, Gobolada Dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta sheegay in ay meel wanaagsan ay u marayaan howlaha lagu soo xulayo ergooyinka soo xuli lahaa xubnaha ka mid noqonaya maamulkaasi. Wariyeena inooga soo warama magaalada Cadaado Daahir Faarax ayaa warkan halkaasii ka soo diray. Gudiga Farsamada shirka Maamul Usamaynta Gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta la wareegay liiska 24 oday dhaqameed oo ka mid ah odayaasha loogu talagalay inay soo xulaan ergada shirka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ergada shirka ee magaalada Cadaado ayaa gudigu waxay kula wareegeen 24 kaar oday dhaqameed, waxaana ugu horeyn warbaahinta war-saxaafadeed ee gudigu soo saareen u akhriyay. Gudoomiye ku-xigeenka Gudiga Farsamada Maxamed Xaashi, kaas oo ay gudigu kaga hadlayeen waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu furay shirka Gobolada Dhexe, sidoo kalena ay kaga jawaabayeen qoraal dhawaan ka soo baxay qaar ka mid ah saxiixayaasha shirka Gobolada Dhexe. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 4 2015 waxaa gudiga farsamada gudiga u suura gashay inay xareeyaan 24 oday iyagana maalmaha inta dhimanna maalmahan soo socota ayay soo xaran doonaan haddii alla yidhaahdo marka ay soo gudbiyaan qabiilada dhiman. Sidii hore loogu igmaday wuxuu gudiga awoodda saarayaa inuu ku socdo tubtii ay u xariiqeen saaxayaashii iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u shaqeeyaan si hufan oo cadaalad ku dhisan tahay. Doorka wasaaradda arrimaha gudaha oo ku leedahay shirkan Maamul Usamaynta ama gudiga farsamada ay kula shaqeysana waa fududeynta iyo gacansiinta howlaha shaqada ee socda. Wuxuu gudiga u arkaa war-saxaafadeedka ay soo saareen qaar ka mid ah saxayaasha, kuna taariikhaysanaa maalintii shalay ahayd 29-kii bishii 4 2015 inuu ahaa mid xareer marsan howlaha gudiga loo igmaday. Waxayna muujinaysay arrimo khilaafsan qaabka uu gudiga u shaqeeyo. Wuxuu gudiga sida u arkaa inay kala diridda war-saxaafadeedka ku xusnaa uusan waafaqsanayn sharciyadda uu gudiga leeyahay, ayna kala diri karin qaar ka mid a saaxayaasha. Sidaa la socotaan, saaxayaashu waxay ka koobnaayeen ilaa iyo 3 saaxiibo iyo 4 wasiir oo kale, 7 oo qabaa'ilada kala matalaya. Nin walbana wuxuu wakiil ka yahay qabiilka asaga ka soo jeeday, wax kale uu wakiil ka yahay ma jirto. Wuxuu gudiga u soo jeedinayaa dhammaan saaxayaasha inay kala shaqeeyaan geedi socodka maamul dhisidda gobolka Mudug iyo Galgaduud si hannaankan ay uga soo baxo maamul wanaagsan oo dadka oo dhan u dhexeeya, mustaqbalkana ku haga cadaalad. Gudiga waxa uu mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijka Maamul Usamaynta Gobolada Dhexe oo ugu horreysa wasaaradda arrimaha gudaha, AMISOM, maamulka xubinaya xeeb, iyo dhammaan bulshooyinka reer Cadaado. Waxaa soo saaray war-saxaafadeedkan dhammaan xubnaha gudiga farsamada ee ku sugan magaalada Cadaado. Dhankooda, qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee maanta la xiriiray ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay yiraahdeen: annaga waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno in maamul ka dhismo Mudug iyo Galgaduud, waana cidda muxuu ahaa ayay si kale wax u dooneen iimaanka Allaah gelin. Cidda si kale wax u doona iimaanka Allaah gelsho, waxaanu leenahay soo dhowaada dadkan muxuu ahay gobolladan iska lihi waxay diyaar u yihiin, oon annagu wakiilada ka nahay, inay maamul dhistaan, maamul gobolad ay dhistaan. Waxay u baahan yihiin inay maamul helaan iyo cadaalad iyo kala dambeyn. Uma baahna in la dhibo, uma baahna in la carqaladeeyo, uma baahna in laga hor yimaado. Waxaan leeyahay waa iska imaanaysaa, action and reaction baa la yidhi. Haddii maaragtay aada wax isku daydo, wuxunbaa kaa hor imaanaya. Qofka marka wax samaynaya gudiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo loo igmaday arrinkan asaga ah inay dhabar adeygaan baan ku waaninaynaa Ilaahay idinkiis. Colaadii waxay naga reebtay iyo waxay noo geysatay ayaan la soconnaa insha allahu tacaala. Ragga oo maaragtay wax tabanayana waxaan jeclaan lahayn inay yimaadeen miiska wada hadalka oo aysan dhihin waxbaan kala dirnay. Wax kala dirid waa wixii hore noo soo dilay, waxna kala ma diri karaan. Qofka wax kala diri kara waa qofki waxayahday maamulka gacanta ku hayay. Marka ayagana waxaan leenahay iimaanka Allah geliyo, miiska wada hadalkana ay yimaadeen waxay tabanayaan miiska soo saartaana waana laga shaafinayaa insha allahu tacaala. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Abdidoon Xalane iyo gudoomiyaha gudiga farsamada shirka Maamul Usamaynta Gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta waxay ka dhawaajiyeen oda dhaqameedyadii loogu talagalay inay soo xulaan ergooyinka rasmiga ah oo shirweynaha inay maanta soo xaroodeen aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waana nasiib weyn iyo farxad oo u soo hoyatay dadka degan labada gobol, Galgaduud iyo Mudug. Nasiib ay yeesheen waaye maantay, maadaama muddo badan lagu taamayay dadkan ay dhihi jireen
galgaduud iyo mudug waa dad colaadeed dad dowlad raba ma aha dad wanaag doona ma aha maanta waxaan qiraynaa barqaatina ka nahay ilaahay hortiis inay go'aansadeen inay dhistaan maamulkoodii kooxdii ugu horreysay oo u soo xulaysana ay soo xaraysteen inay noo suuro gashay in qaybtii ugu horreysay oo odayaasha dhaqanka ee beelaha galgaduud iyo mudug ku abtirsada ay noo soo xaroodeen labada maalmood oo ku xigtana waxaa soo xaroonaa kuwii noo dhimanaa berri iyo berri dambaba waa la ballansan nahay odayaashoodii waxaan rajaynaa odayaasha soo xarooday in ay noqdaan kuwo ka taliya aayaha soomaaliyeed gaar ahaan aayaha labadan gobol maanta adinkay gacantiinna ku jirta in aad ka talisiin oo la idiin dhiibe annagu waxaan ahayn farsamadiina wixii aad noo keensateenaan iskugu kiindu baridnay guddiga farsamada shirka maamul samaynta gobolada mudug iyo galgaduud maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo ay ku xiraynayaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada ka qaybgalaysa shirka maamul samaynta gobolada mudug iyo galgaduud waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan odayaasha dhiman ay soo xiroodaan ayadoo ay gudageli doonaan sidii ergada shirka ay u soo xuli lahaayeen daahir faare axmed tv ga kalsan cadaad